السلام عليكم. هذه أدباني سلام لنا مرلا بعد يمر سبحابة واد سلامتهن وكفتن كسياسة انت عنو بلابين وحا عنو ربنا إما عنو داتكا سينو فرصدو ايكي قيب بيالكران كفتن كسياسة وحيالها كديمان إيوه وحيالها اي مركا ربان إن اي كوكور ديان ولو وداغان مركا وحلين كوبة هاي هاي فكرتي هناك دون واتركتني من نلوى اكتان ملك ستوى شوكتان نلوى اكتان صورتان ما خصم اما ترى برنامج كابتن كاسادا وبرنامج شادو في عام وبرنامج لو باهي لكن ستان كايا كاكري مبدن اما تقف كاسادي برنامج كاسادي برنامج كاد كديت اركتي دادا ان برنامج كل شغل يا مردو وحنا هذه يشرني قادة ديقا علي حراري يانيقو برامسكا لدى ديهية كدبنو صوبحا بحادة سو كاملة وروح بدن لسو هبيي انا كفانتان وحيالة بدن او دين كاقر صونا اما انو ميلة بدن او صحة انو كسو حيقنو انو هذه يشري سكو دينو ايمانو صحنو سياسين تا aan hadii jir soo bandhigno dadka iyagu aan marka waqtiga u helin chance u helin in wuxoodi iyo aragtidoodi iyo hadalkoodi loo soo bandhigo dadka iyagu marka meel kasta ay joogan adduunka qadii jir waxaan ka shaqeynaa marka in dhigistayaal badan ayaa iyagu fikrado kala duwan noo soo jeediya in dhigistahan ayaan ku bilaabaya insha Allah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh halka waxaan ka salaamayaa umbu magartay no sheegaya la cadeynaya waana wax badartay deska digisween barabsku wax dad aan baareeyay aan fataad u dhibaato ku sii leeyay jiro hata aniga taawo hata adiga arkay aan taawanaya lay fon taawanaya ee waxa soo soo islaamay dadman ciinta halka ka wada barabska loo leeyay no si badi isbuuc maare baqliyay isbuuc laba cisha ka dig cali Islamia, joogo wadanka Kenya gaar ahaan caasimadda Nairobi waxaan halkan aad iyo aad uga hambalyeynayaa soo saarayaasha barnaamijka kaftanka siyaasadda wariye Cali Xaraare iyo wariyaha kale weyn ee Yasiin Ducaale waana ku mahadsantihiin sida sharafta leh oo aad u soo siidaysaan barnaamijkan oo ah mid ka hadlaya xaqiiqda jirta waana ku mahadsantihiin aad iyo aad baan ku mahadcelinaynaa hadana shacabweynaha Soomaaliyeed وانا برنامج كلي حقيقة بركهلا أدبانكم هذا إلنا يا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام ورحمة الله وبركاته أدي أد أيوب مهد سيني هاي اللي استها يسبو إن نقلص هاللي إن ودمو أدو فك كينيا أدي أد بدو مهد سنت هاي غير كينيا إن مركاوة وحيا لها اللو باهي حوية و وسلطان كفتن كلية ماها وسياسة أيو أدي تشير een ay ku xil dheer yahay een hello hello dad istamaan ma qalas
الو، ولا مغلسة هي يزين وياسين وهي ان محا براوش كي قد جلسات هاي كسؤال ديسا انا كيان شغاي برامش ونقطع نيوان دوالاي صح مركا عميه را برامش نبحا نوزة دروي دان قبلها سيدا مول كونغوري بركين اي اوكي سؤال انتو بي تجي امان جبوتي محا نوزة در لاي ان شاء الله ان وحويا ورطا وصح ان شاء الله كسو اكغسو ان قيب قلينا ان شاء الله barnaamijka imaanu sii fidino oo meelo badanadii jar waxaanu samaynaa wax meelaha wariyaal aynoo joogaan waxyaalo saxa oo dhaba oo dadka markaa tusaalaynaya oo wixii aragtidiina dhiibanaya wixiina ay masaxiyiin dadka si u fahmaan marka insha allah wariyaasha waa sii ballaarin doonaa waana geyn doonaa meelo badan adna aad iyo aad baad umahadsantahay. إن شاء الله وكسو قيب قلينا إن شاء الله وكسو درينا مقعاك محوها عبدولي هادي هاد بدو ما سنتهي إن شاء الله وكسو وسمعين دونا إما أنو سيفي دينو حدود بدن دافن إن شاء الله ميل قصي سومالي تشوكتو أنو قلنا إن شاء الله هادي هاد بدو ما سنتهي إن شاء الله absolutely way هذه هاد بدو ما سنتهي marka hadii aad rabtaan inaad ka qayb qaadataan barnaamijka aad iyo aad buu mahadsan yahay dhageystaha nagala soo hadlay Kenya weliba Nairobi insha Allah waan malinayaa mid joogo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa waxa weeyaan waa sax weeye berihii hore dadka Soomaaliyeed kabtanka siyaasadda marka meeshooda la gaaro ama gobolkooda ama iska ganaysa Soomaali waa iska reereer ayay waa dhibsan jireen laakiin hadda waxaad aragtaan dadyo badan oo soo wacaya oo leh gobolkaygii maxaa reebay gobolkayga maxaa lagu soo darwaayay oo noo soo dira iyaga laftigoodu aad iyo aad aan ugu mahadcelinayno waxyaalaha ka socda waxyaalo iyagu duubeenba igunu duubeen ay noo soo diraan ayaa waxyaalahaasa ka jira aad iyo aad baan ugu mahadcelinayna marka waxa ujeedaan in ay Soomaali waxa weeye wixii xaqiiqa la doonayo waxa weeye siyaasiyiintan hadda absolutely in la saxo weeye lambarka waa kugu soo celiya 1952 waa kusoo qoraya 1952 594 5875 xagga horena waa kugu qoran yahay korna waa kugu qoran yahay 1952 594 5875 aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay haddii aad waddan kale joogtid waa 001 haddii kale aad waddanka Mareykanka dhexdiisa joogtidna waa caadi waad soo garaacaysaa laakiin haddii aad waddanka banaankiisa joogtid waa 001 952-594-5875 marka aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaynaa dhegeystaha kanaan ka qaban doona insha allah halo halo alaykum salaam wariyaasi live kimiyaad ku jirtaa masood ka baxday ma waa ku jiraa maxaa ku soo kordhinaysaad war waa ninka kula hadlaya waa Zeki Uud aor baynu kulanay niow barnaamijka kaftanka siyaasadda uu fiican yahay sax kaftanka waa loo baahan yahay aad iyo aad waa kaftanku waa entertainment smokt iyo waa sax wey waxaan laakiin idin ku dari lahaan ku kordhin lahaan oo keliya waxa weeyaan aad iyo aad ayuu mahadsan yahay dhegeystahaasi waa ka go-ay isagoo fikraddiisa saliimka uu ku darsanayo absolutely waa loo baahan yahay waxyaalo lagu darsado iyo intaba waxyaalo dee marka lambarka kale isaga waa soo celin kartaan lambarada haddii aan ka qaban waayo layn baan ku jiray aad iyo aad baad u mahadsantihin dadkana soo wacaya marka waa ku soo celin kartaan marka waa loo baahan yahay sida aad la socotaana had iyo jeer fikirka waa loo baahan yahay in lagu darsado dadyo badan ayaana soo waco iyagu laftigoodu rabtaa inay fikirkooda ka dhiibtaa marka waxaan hadii jeer isku dayna inaanu fikradahayagiina ka dhiibino
ويقص وعي كرتان واتساب ويقص وعي كرتان إن شاء الله مركها هذه يا أيان دينك مهد إلينا إن واتساب كو قص وعي كرتان لمبركا يا أنت بقى لمبركا عادي أنا وقص وعي كرتان أدي أنا كو عليو إن دتك بنان قص وعي و 001 952 594 5875 يدو قرالا ايا نوسو قدين كرتا الو الو السلام عليكم عليكم السلام يا سي واكو السلام يا دي اربان كو السلام يا دي ايو علي حرارو ادي ادي انو داو نو نو مريك برشونا ان ادي ادي بدو مات كابتك سيا صدا ادي ادي بدو مات سنت مركا يا سي نو ماركو صدرتان ان siyaasada raacitaan qaybta dadka umada wax ku soo kordhiyay ee Soomaaliya ama ha joogana qabaa jooga dadka wadanka iyo dalkii wax ku soo kordhiyay u baahan in de siyaasada la soo saaro si ay dadku hawsha u sii qabtaan way dad badan ba jira oo ama gobol ahaan noqoto ama caamba umada Soomaaliya ahaan noqoto hawlo waaweyn soo hooyay oo wax badan qabtay gudaha dibadda marka dadkaana in laga dhigo qayb gooni oo si umada loo soo wado saxda in wax la qabsan karo sax aad iyo maxay u soo darweydeen wafikrada aad fiican weeye in dadka dadka kale ayaa waxba qaban lagu soo diro ama waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaan ku soo dari karno dadka iyagu laftigoodu waxa fiican qabtay insha Allah waana samayn doonaa insha Allah barnaamijkan waxaan ku dareynaa aadna u soo waa fikradaadu fiican waana samaynaynaa insha Allah waa dad yaa dadku salaamayna in garanay malum malanaya laakiin xaqiiqda garanay garanay samaynaya waa Cabdi Al-Bugaas aadan ku salaamayna waa ka qaal saaxib aad yar illa ma salaam alaykum aad yaad ayuu ma tiin dhigistaasi hawayan in walo baahiyay absolutely walo baahiyay dadka Soomaaliyeed iyagu markaas aanu baari doona insha Allah wal waxay qabteen in dadka ugu fiican ugu fiico si loogu doydo ilaysta kana ka qabanaya insha Allah in hala hada hello okay dig staw khabay and insha Allah hawiyan walo baahiyay and fagradaha and saaso kale waa sax wax sax hawiye in qofka bri'aadan ka yahay oo arintiisa geysto oo ogaado and waxyaalaha and dadka wadanka ay ugu fikircoon oo wax qaban kara hello hello adiya soo dhaw هاي السنة بعد ما كنت سلامة ما هاي هو خلاص خلاص شو ده وعندو هاي ورا ما تنسى هاي واحد شو قال بور كبير الصورة كفتة السياسة ترى وقفة النادي على حرارة أصلا ما تنتين وقر هذا يا مية هو كفتة السياسة ما أنا بدل بتحطا ورا ورا برنامج في عن وقفة النادي هاي وان داونا لكن إن بدل عن داونا كفتة السياسة كما هذا شاف ما واحد كذا شان دكا magaca Soomaaliyeed ku aftirsado oo dhan mise waxa inta badan saar u fahmay waxa ka hadasho oo dadka calanka buluuga uu matelo aan waa sax weeye aan waxa runtii ah aan meel badan aanu tagin oo markaan soo deenina way maande xaqiiqada meesha uu noo jooga wariye aan meel badan aanu wali aan noo saamixin ma aanu tagno laakiin aan hooshada ku jirno ayaa jirta sida aan meelaha kale oo kala duwan marka insha Allah een meelaha kale la siisay jabuuto kale kilka oo kale een waxa soo dhan insha Allah imaanu een wariyal ku yeelano noo soo duuba waa ku tala jirna insha Allah marka meelaha wariye ku leedihiin oo kaliya baad ka hadashaan meelaha idan wariye ugu yiin joogan kama een way maanu marka hore ka hadalnaa de wax xaqiiqo oo jira oo sax ah een oo dadkuna ayaa ka yaan de oo de xaqiiqo la soo ogaaday een dadyo badan oo iyagu laftigoodu een aan wariyal ahayn oo de iyagu noo soo duubana waa jira een laakiin hadii chair aan wariyal baan ku leenahay meel badan aan ku hadalno oo si xaqiiqda noogu raadiyo waxyaalaha aan u baahanahay marka aan la daba galo oo daba galo lagu sameeyo waxaan ka soo jeedaa kilka Soomaalida gobolka dowlad deegaanka la yiraahdo ama Soomaali galbeed gobol taqaalid dadkaas ma haystaan wax la yiraahdo xurriyadul qowl lagana kama hadli karto dhibaato badan bay ku sugan yihiin marka dhahaantii aad baan u jeclaan lahaa inaad barnaamijyadeenu ku soo dartaan oo xaqiiqada kaga hadashaan ومدى الصومالية أن أمس عسيسا وحكا شرح إن شاء الله ما يبسلو دواء صحوي إن شاء الله وصمين دونا وانا كنت لك إن شاء الله
dhegeystayaashaasi aad iyo aad ba u mahadsan yihiin. waxa weeye waa absolutely waa sax weeye fikradaha in laisdhaafsado oo dee fikradda saxa ah aanu ka helo dadweynaha laftigooduna daawanaya meelaha xiiseynayaan waxyaalaha xiiseynayaan waa absolutely dhegeysti koorayanaysna sax buu ahaa inaanu had iyo jeer raadino dadka iyagu saxda waxyaalaha sameeyey. dhegeystakan aan ka qabanayaa dhegeysta mana maqlaysaa? aad iyo aad alaykum salaam. waa ku maqlaynaa dhegeyst. alaykum salaam. waa ku maqlaynaan. okay, waxaan umaleynayaa dhegeystahaas waa ka go-ay. waxa weeye had iyo jeer numberka aad naga soo wici kartaan waa 001 haddii aad banaanka joogtid 952-594-5875 aad nagala soo xiriiri kartaa. marka absolutely waxyaalaha badan oo aanu rabno imaanu samayno waayo dee hal mar nooma saamixi karto. wixii waxa weeye waa wiigii maalin baanu samaynaa. shaqaduna waa shaqo adag, shaqo fudud maaha. imaad xaqiiqda aad raadisid. dhegeysta mana maqlaysaad? alaykum salaam. waa ku maqlaynaa dadna maqlaysa? halo. asalaamu calaykum. waa lagu maqlaya. calaykum salaam. maxaan ka soo daa fikirkaaga soo daa. fikraddaada noo soo dhiib. si fiican. waayahay dhegeysta waxaan umalanayaa haye barnaamijka waa taageersanahay. barnaamijka kaftanka siyaasadda aad iyo aad oo taageersanahay oo waxa weeyaan barnaamij aada u fiican oo dadka dhalinyarta ah ee social media isticmaala ay kaga maarmeen tv-yadii iyo barnaamijyadii ay siyaasiyiintu ay maamulayeen. barnaamijkani wuxuu ku fiican yahay oo kaga fiican yahay barnaamijyada tv-da laga soo daayo waxay siyaasiyiintu wataan wax ka duwan oo ah allahuma salli cala maxamed. wixii saxda ah la siyaasiyayo tv-ga lacag siinaya oo oranaya anagu waxaay waxaasaan wadanaa ayaad saxdaan oo dadkaa tustaan waxaatiin mbdi dadkaa tiin adiga iyo weriyaha weyn cali xaraare oo dadka iyagoo leendhex saxraayo ayadidinku usoo qabataan oo tiraadaan war waxaana saxa. marka barnaamijkan aad iyo aad baan ugu xiranahay anigu waxaan ahaa dhalinyartii social mediaha isticmaali jirtay magacayga marka hore maa sheegay magacayga oo dhito cabdi casiis ku magac dheer uud awuuyo waxaan ahaa dadkii markii hore dhegeysan jiray baatoonka iyo meelaha dhegeysan jiray magaca uud awuuyo marka dambena markay barnaamijkan loo furteen kaga maarmay baatoonka inaan galo oo aan oo barnaamijkan oo xiisa leh oo dad asxaab fara badan oo aan meelaha wada geli jirnay aan xaggan usoo tilmaamay aan ku yiri barnaamijyadan oo kala fiican oo aynu kaga maarmaynaa meelahaasi kaaga. marka barnaamijkan aad baan ku taageeraa anigu waxaan barnaamijkan dhaaaaidiku kaftanka siyaasadda kaaa waxaan yahaa barnaamijkan waa barnaamijka dhaha shacabka aan yidhahda dhaha shacabka because annaka muraayad madow baana noo xiray oo siyaasiyiintu muraayad madow bay noo xireen oo waxay nagu shubtaan laakiin dadka runta ga sheega waa idinka faraistan balanun reer somaliland aan ahay waxa somaliland ka jira runtaada ka sagtaan waxa puntland ka jira ka sagtaan jibuuti waxa ka jira ka sagtaan annaku makaro waana nagu shubaayo waana nagu shubaayo waana nagu shubaayo laakiin iminka idinku barnaamijka waxaad keenteen barnaamij laga shubaayo laga shubaayo laga shubaayo dadka ugu weyn buuxsameen sidii taangiga iminka waxa u baahan in laga shubo wixii beentaa oo waxa xaqiiqda la tuso dhagax meel dhigayo igu sawir waxyaaba fara badan baa soo baanay teelo madaxweyne meel iska maraya madaxweyne cararaya wax aan jirin markaanu barnaamijkan aad baan u taageersanay waxaa la filayaa inuu sii weynaado
oo Wikipedia baalka la yaabay duuyada barnaamijyadiisa iyo programyadiisa qaraya een inuu kale noqdo oo Yasiin iyo Cali Xaraare ay noqdaan labada weyn amba labada shakhsi ee dadka afka Soomaaliga ku hadla oranaya Soomaali laakiin dadka afka Soomaaliga ku hadla Kenya sida dadka dega een Alaam Sal Cali Maxamed Jabuuti dhammaan Soomaaliya iyo Kenya sa dhammaan xaqiiqadu sa yaani Cabdi Maxamed Cumar Alay oo isku taaya xeel uu qodasho sanad ka hor oo mar labaad soo booqday meeshii laha kanaan la furaya biyo een baaqi muhaam een madaxweynihii ka horeeyay Muuse Axmed Maxamed Fiiriyo oo wada u dhagax dhigaysha sanad ka hor adan mar labaad ay xadhigaya Cabdi Wareegaas oo een barnaamij ama program uu hore u diyaariyay oo uu dhameeyay dhaqaalaheeda ama uu budgetkeeda ee faroona ka tagay isku sawiraya oo leh anaa soo dhameeyay waxaan een waxa uu ku soo diyaariyay Sheikh Sharif waxa uu Sheikh ku sawiray tiray oo uu kala farmaas ku sawiray yaani dadka siyaasiinta wax barnaamijyo wax ay la ibaadeen ma jiro laakiin kiiga horeeyay waxa uu ka sii tagay gabaabsiga ayay wax yar ku daraan marka waxyaabahaas oo dhan taagarayo arrimaha bulshada ee ka dhacaya xagga arrimaha bulshadana waxa dhacaya dhaqanka oo salaadinta dhaqanka ayaa runta sheegaya iyo salaadinta aan runta sheegayn waxay ugu garaa sida joogta ganacsada xaasa wax walba kala saandaysa shacabku barnaamijkiina ugu xiran yahay tv ga inuu tv weyn noqdo insha allah jacayl aan di aadna war aan barnaamijkan aga ka soo hadlaysaa waxaan ka soo hadlayaa wadanka fiidan baan ka soo hadlayaa wuuna waye aad iyo aad baad mahadsan saaxiib aan aad iyo aad noo kaaga mahad celinayna waxyaalaha badan aan nala wadaagtay aad iyo aad waye aan waxaanu haysanaa mar dhow waxaanu galaynaa kaftanka siyaasadda waan inii soo bandhigi doona wixii dhacay wiigan insha allah Cali Xaraare ayaa inii soo raacaa iyo jirni sheega waxyaalaha ku saabsan imka inta ugu fiican oo marka hor raaca ayaan inii soo qaadnaa sidaad ugu sii sugtaan intuu bislaanayo dhirigu marka insha allah waana idin la wadaagaya halo assalaamu alaykum assalaam والله رضا كفتك السياسات انا كيف رجلني رأيي في ديفتر واي سودة سودة ما فينا في بحضي ما هو كتر اي سودة اسكنا جاهز بال ما اسكت لما اسكنا في بحضي اي دقيستها سي ان وحويا ان markii aad soo laysan adiga leef kuna yishidayn idinku ka soo hadashaan hawayaan waa arin adag bay noqonaysaa dhegaysta soo daa oo kuma qala hadda een wax fiican baad sheegtaan meelo badan baad runta ka sheegtaan aad baad ku hanbaliyeenna laakiin haddaanu reer ayar gaabannahay anaga ayar gaabo dawladdi si aad barre ayaa noogu dambeysay dhaqdhaqaaq iyo maamul iyo kala dambeyn iyo xitaa ma garanaysa wax isu kaaya xilqaama hadday tahay dadkaagiisa jooga ku jooga hadday tahay maamulada jooga garowe hadday tahay muqdisho dowladda federaalka waxaan rabnaa inaad noo gudbisaan maadaama aad tihiin niman dad badan ku xidhan yihiin inaa codsigayaga ah noo gudbisaan dadweynaha beenta naloo gashay oo nala yidhaahay idima tegi karto argaabo waxaa degan dad multicultural dad badan oo magaranaysa aan qabyaalada qoon heshiis way kala saaxadaan ilaa 90 intii dagaalada dhanka bacdi iyaga ismaamula dhulkooda iyo wadadooda u tashada marka aad doonaynaa inaad codbixintayada gaarsiisaan meel kasta beenahana la ku sheegay wax la isugu kaa sawiraya iyo dhagaxaanta la dhigayo oo beenta ana aad adduunaha gaarsiisaan ayaan doonaynaa wayahay aad iyo aad ayaad mahadsan tahay fakarkaaga sliimka aad iyo aad baad ugu mahadsan thank you waxa weeyaan waqti badan baa ku jirnay qadar hadda labada qaanisina insha allah labada qof oo ugu dambeeya haddii ay soo galaan inta ka hor waxa weeye anagu hadii jeer waxaanu soo gudbinaa
een waxyaalaha dadka haysta een dhibaatooyinka een sida gabdhaha oo kale kursiyada loo geysto een sida loo cadaadiyo gabdhaha marka kursiga loo geysto in dareerkooda loo tago een een in la yiraahdo een dhegeysta ma maqlaysaa dhegeyst mana maqlaysaa okay dhegeysta mana maqlaysaa dhegeyst okay and dhegeystayaasha waa ka go'ay insha allah dhegeysta mana maqlaysaa mana maqlaysaa halo hal malaya dhegeystayaasha imaan mana maqlaynin insha allah and insha allah dhegeystayaasha and nama maqlaayo marka insha allah dhegeystayaas insha allah nagu soo celi haddii aadana maqlayn aad iyo aad baad umahadsantihiin waxa weeye had iyo jeer waxa loo baahan yahay anagu waxaanu samaynaa waxa weeyaan had iyo jeer meeshii ay wax ka jiraan dhegeysta mana maqlaysaa waxaan maleynaa dhegeystayaasha imaanayn na maqlaynin aan qaaliba naga ahaanayaa marka waxa weeyaan aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa sida fiican aad barnaamijka uga qayb qaateen daawashada shacabka badanayna soo wacayo mar kasta le kaftanka siyaasadda xiiseynaya noo soo sheegaya waxyaalahaanu rabnay baan kusoo qaadano nala socodsiinaya noo soo duubaya codkooda iyo si noola wadaagaan dhegeystaha kanaan ka qaban doonaa dhegeysta kusoo dhawow meeshaad joogtay magacaaga haye maxaad kala wadaagaysaa nala wadaagaysaa insha allah waxaan kala wadaagaya horta barnaamijka oo socdaan jeclaa inaan soo galo maxaa socdaa door barnaamijka kabtanka siyaasadda dadka raayigooda socda okay kabtanka siyaasadda uu wanaagsan yahay laakiin dadka qaar ba waxay dadka qaar ba waxay leeyihiin waa kaftanka siyaasadda yaasiin ducaale iyo cali xaraare iyo waxay taageersan yihiin dowladda farmaajo oo keliya maamulada kalena way duraan arrintaa maxaa ka jira may anagu cidna dee uma xaqlino soomaali wais uu kaa yimid ama maamulahaada ama dowladda federaalka dowladda federaalka ah wixii ay markaa khalad ah aanu ka aragno had iyo jeer waa soo daynaa waana sheegnaa meelaha daldaloolka ah sidoo kale dowlad goboleedana waa sheegnaa inta badan ama dowladaha kale ha noqotay soomaali meesha joogtaba marka anagu dee cidna taageero gooniya ma siino cid kastiba wixii aanu markaas aanu aragno inay sax ku tahay ama ku khaldan tahay ayaanu dadka usoo gudbinaa waa yaasiin ducaale way sax waayahay waa sax weeye dadyo badan waxa weeye dhibaatada soomaali waxa weeyaan waa khasab kolley dee eeda waa imanaysaa oo dee markaa eed in la sheego ayaa iman karta hallo dhegeysa mana maqlaysaa qofka qof ka gogo-ayo okay marka had iyo jeer waxaa jirta waa sax weeye anagu horta qofka dowladda markaa wanaaga ay samaysana waa soo daynaa oo waxyaalaha dadka marka ay u arkaan wiigaas u arkaan inay sax tahay laakiin had iyo jeer waxaan isku daynaa imaanu khaladka saxno wixii wanaagsanaa oo la sameeyey waa la sameeyey laakiin had iyo jeer dowladda
ama dowladaha aanu had iyo jeer inii soo gudbino waxaanu isku daynaa khaladaadkooda imaan tusno dhibaatooyinka markaa shacabka marka shacab waxaa jira inta badan aan haysan warbaahin ay ku sheegtaan waxay rabeen ee dowladda noogu sii mariya markaa dadkaas ayaanu ka qaadnaa codkooda aanu ku hadalnaa dadka ayaanu ka qaadnaa dadka ayaanu soo baarnaa waxyaalaha markaa tirsanayaan markaa kadibna waxaanu isku daynaa in ay dowladdu ay si fiican ay warkayaga u dhegaysato una maqasho dadyo badan oo nagu xidhan aad iyo aad baad umahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba waynu taageersannahay shacab weynaha soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan aad baan ugu faraxsannahay waagii hore waxa la oran jiray kaftanka siyaasadda xagu ka socday xagu ka yimi laakiin aad baan ugu faraxsannahay in dadka nasoo wacaya iyo dadka noo soo diraya maadsada ima intuba ay aad iyo aad ula dhacsan yihiin dhegeystaakana ugu dambeeyaan ka qaban doona insha allah dhegeysta mana maqlaysaa dhegeysta mana maqlaysaa yasiro si fiican maxaad kaftanka siyaasadda u haysa aad iyo aad waayahay dad badan baa ku dhegeysanaya fekerkaaga fekerkayga waxaa weeye horta barnaamijka kaftanka siyaasadda waxaa weye aniga aad baan uga socdaa xoolaha meeshaa ku haystaan yani waa xaqiiqata marka la yidhaahdo iyadoo aanan yani cidina aan si khaasa xubin ugu dhimin ayaa haddana maxaan ku dhahdaa duruusti cashare badan baa laga korsaa meesha laga faa'idaystaa sax marka waxaan idin leeyahay horta halkaa kasii wada sax arrin fiican baad meesha ku haysan yasino aad iyo aad baad umahadsan tahay xagaa joogtaa waxaan joogaa siato siato okay aad iyo aad ayaanu kugu mahadcelinaynaa okay laakiin yasino waxaan leeyahay waxaan leeyahay horta inta badan waxaan idin arkaa yani barnaamijka kaftanka siyaasadda adigoo ka faalooda ama ka hadlo soomaaliya yani dowladda federaalka ah maamul goboleedyada laakiin weli adigoo barnaamij ka samaynaya ama si fiican uga hadlayo d d s i wax ku saabsan ama yani barnaamijka barnaamijkii halka adigoo gay weli idinbayn arag arrintaa maxaa hortaag yasino waxaan qorshaha midku ku jirtaa inaa arrintaa aa ka hadashaan ama ka faalootaan aad iyo aad baad u mahadsan tahay qorshaha waa noogu jirtaa waa dad soomaaliyeed waa dhul soomaaliyeed qorshaha waa noogu jirtaa imaanu marka hore ku yeelano wariyayaal imaanu ku yeelano aanu kasoo dayno waxyaalaha xaqa ka jira meesha anagoo aan cidna usii maraynin marka insha allah waa fidsanaynaa insha allah waananu gaari doonaa jabuuti iyo halkaaga waa gaari doonaa insha allah markaanu wariyayaal helo qorshahana waa noogu jirtaa insha allah waayahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin waayahay dadka badan inta badan oo soo waca waa runtood jabuuti oo kale aad baa nala kasoo waca idiasi waa nala soo waca waxaa la yidhahda meesha maxaa ka jira aad u sheeg wada kenya oo kale insha allah waa gaari doonaa weliba qurba joogta laftigeeda dadka qurbaha jooga dhibaatada haysata iyo qaabka ay soomaaliya xiriirka ay leeyihiin iyo qaabka ay sameeyaan waxyaalahaasoo dhanna insha allah waa keeni doonaa aad iyo aad ayaad mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadsantihiin anoo aan waqti badan haysan aad iyo aad baan inka mahadcelinayaa imaan waqtigiina inala qaatay fikraddiina dhegaystay aad iyo aad baan u mahadsantay waqtigiina qaaligaad noo soo horteen thank you